gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee wicid oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga wicid ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyay hadal dhaliilo uu maalintii shalay ahayd u soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro taas oo uu maalintii shalay ahayd sheegay inaanu xisbiga wicid la qabin go'aanka ay ku aqbaleen soo jeedinta guddida dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland. Marka hore waxaan jecelahay inaad aragtaan fadhigani siduu yahay halka la fadhiyo inaad horta fahamtaan waxa weeye xisbigii Wicid ragga meesha fadhiya waa raggii go'aankeega lahaa haddii ishuu yimaado kolka ishuu yimaado sida uu guddoomiyaha iyagu nagu tababaray waxa weeye inaan ishor fadhiisano gorfayno go-aan wada jira ka soo saaro intaanaan xisbiyo kale la kulmin ama xukuumad la kulmin. Taasi dhaqan bay noo ahayd. Marka qaladka yaree dhacay wuxuu ahaa dhaqankii ayaan saluugayay, anaana hadlay, ninkii hadlayna anigu ahaa, dhaqankii baan saluugayay. Waxba kama bedelayno warkii hore aad maqasheen. Labada xisbi ku hadleen waxaan ka bedelaynaa ma jirto. Waxaanse u fadhiisanay inaan dhaqankayagii marno oo aan xalaalayno. Wax isbedelana ma jiro. Taasi waa taa. Marka waxaanu aad iyo aad u ayidaynaa, waxaa aad iyo aad u ayidaynaa go'aankii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadintu. Guddoomiye Faisal, sidaad kolleyba uga maqasheen saxaafadda ama BBC-da aad uga maqasheen, waa nagula jiraa. Oo haddii aanu maanta isaguna fikirkiisu meesha oolin, kollaba go'aan ma soo saareen iminka. Go'aan wada jira waxaanu leenahay ha la fuliyo. Haddayna xukuumadda Muuse Biixi wax kale u jeedin, hadday daacad ka tahay inay wax doorasho qabtaan, ha fuliyaan. Dalka ha ka saaraan dhibaatada. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay dalka dhibaatada ka saarto. Maaha inaan dadweynaha cadaadino, maaha inaan dadka dhibno. Waxay ahayd inaan u horseedno barwaaqo iyo nabad iyayahay. Waxaan kaloo ku darayaa dad ama xildhibaanna doonayay ama xildhibaanaba ah ama muraad weyn kale xisbiga Wicid in ay u arkeen inaan sijiidanayno war waa dhaqankayaga weeye. Waxaan kusoo diyaar garooba waxa weeye annagu waxaan ku dhaqannahay inaan fikirka oo marka hore bislayno dabadna go'aan soo saaro. Marka waxaan idin leeyahay haddii aad aqoonsateen waxaan doonayaa inaan halka idinka apology idinka siiyo oo aad ogaataan xisbiga Wicid inuu weli xisbigu yahay. Waxaa kaloo ku darayaa ciriyo gruubkiisu ama wadani haddii ay u qaateen wax dhibaataa meesha ka arkeen iyadana waxaan leeyahay apology. Ta saddexaad waxaa jira rag xildhibaana ah oo Black iyo Saciid iyo ka mid ahaayeen iyo kuwo kale oo xalay ilaa shalay ka hadlayay go'aamadii la keenay. Waxaad moodaa nimankaasi inay inoo sii horseedayaan in ay doonayaan inay kuraasta iska fadhiyaan oo xukuumadda dhiirigeliyaan inaan waxba la qaban. Nimanka hadalkooga haddaad u fiirsataan, niman wadaniyad ka shaqeynaya ila meeka, niman jeebkooga ka shaqeynaya waa egyihiin siday halkaa usii fadhi lahaayeen. Taas waxaan isleeyahay waxay muujinaysaa inayna diyaar u ahayn arrintaasi in wax laga qabto. Waxaan ku talin lahaa qodobkaasi waa jabiseen oo wuxuu ka mid ahaa qodobadii guddidu
soo saarto iyo kamid ahaa. Sida awgeed waxaan idin leeyahay ka waantooba oo dalka wanaag u horseeda. Asalaamu calaykum. Xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.